odayaasha dhaqanka sool sanaad iyo cayn waxay si cad u diideen rabitaanka madaxweyne ismaaciil cumar geelle ee la xiriira inuu dhexdhexaadiyo xiisadda ka taagan laascaanood ee garaadada iyo dadka deegaanka guud ahaan oo isku duuban iyo somaliland u dhexaysa muuse biixi cabdi ayaa la sheegay in markaasi uu doonayo in arrintan uu soo farageliyo madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle war shalay ka soo baxay midowga afrika waxay ku sheegeen in madaxweynaha qaranka jabuuti uu dhexdhexaadin ka dhex bilaabay goor sii horeysayba dhinacyadan sool sanaag iyo cayn isku haya islamarkaana ay bogaadinayaan hase ahaatee garaadada oo hadlay waxay sheegeen in ismaaciil cumar geelle arrintan uusan soo faragelin karin sabab la xiriirta dadkii somaliland ay dhaawaceen oo weli cisbitaalada yaalla meydadkii oo weli aan laga wada hadlin iyo in qoorta looga taagan yahay dadka sool sanaag iyo cayn degan weli